boqolaal ka mid a shacabka caasimadda labaad ee Soomaaliland ee Burco ayaa soo dhoweyn ballaaran oo aan loo kala hadhin u sameeyey suldaanka guud ee Soomaaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo suldaanku oo ka soo kicitimay dhinaca gobolka Daadmareed ayaa deegaanka ka badheeray ilaa gudaha magaalada Burco ay tubnaayeen boqolaal reer Burco oo la dhacsanaa soo dhoweynta suldaanka guud ee Soomaaliland. Soo dhoweyntan oo ay dadweynuhu siteen boorarka suldaanka guud waxaa ka qayb qaadanayay maamulka degmada Burco, Salaadiin, madax dhaqameed, odayaal iyo boqolaal reer Burco. Dadweynahan ayaa tubnaa wadooyinka hareeraheeda. Maayarka degmada Burco, madax dhaqameed iyo Salaadiin ayaa suldaanka halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaa kadib waa maalin aynu adan karno waxa dhammaystirmay midnimada iyo wada jirka beelweynta garxajees. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala raxmadiina wuu inoo furay, nicmooyinka Ilaahayna siiyeyna waxa ugu qaalisan nabadgelyada iyo midnimada. Allah inoo siyaadiyo waqti anagoo cidhiidhiyo aynu taagannahay. Waxaad muujiseen awooddiinnii, waxaad muujiseen rabitaankiinnii, waxaad muujiseen farxaddiinnii. Allah inagu gargaaro, Allah idiga aqbalo. Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir ayaynu magaalada Burco ku soo dhoweynaynaa. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta weynay u sameeyeen suldaankooda guud. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Suldaanka guud waad soo dhoweynaynaa. Soo dhowow suldaan, suldaankii Soomaaliland iyo waftigiisa ogaasyada iyo aqaasha iyo taraariikhda ka socota waftigooda waan soo dhoweynaynaa. Innagoo nabad qabnay nagu kulmiyey marka labaad ee kalena waxaynu si milgaa u soo dhoweynaynaa suldaanka guud iyo waftiga uu hogaaminayo Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad suldaanka u soo dhoweyseen. Suldaan, magaaladani waa magaaladii dhaqanka, waa magaalo dhaqameed, madax dhaqameedkana waanu qadarinaa, si karaamo leh baanu ku soo dhoweynaynaa. Guud ahaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ee boqorada iyo Salaadiinta iyo ugaasyada leh iyo caaqiladaba karaamaanu haynaa, waananu salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad waxaa adiga kuu gaaray inaad tahay suldaan dhalinyaraa kalgacalka iyo wanaagga magaalada dhan isu soo baxday ee aan ahayn keliya cidda ku soo dhoweynaysa, ciddaad soo adkirsato qura aan ahayn, laakiin reer Burco dhan ay ku soo dhoweynayaan. Laba waxaad sidataa sharafood oo tii guud ee Soomaaliland iyo inaad tahay suldaan dhalinyaraa. Halka waxaa soo gaadhay wafdi ka kooban ergooyin fara badan oo isugu jira ugaasyo, Salaadiin, Uqaal, Mandhin Garbood, madax dhaqameed noociisa kala duwan baa saaka soo gaadhay magaalada Burco. Waxaa hogaaminaya suldaanka guud oo annagana hogaaminayay Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Magaaladiisii Burco yimi, magaaladiisii yimi, waxa uu u yimi inuu xadhigga ka jaro oo furo shirka beesha ee halkan ka furmi doona baritoole dhalinyarada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Burco, waxaa kaloon u mahad celinayaa maayarka magaalada. Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno suldaankii guud ee beelaha Soomaaliland, ahna guddoomiyaha golaha dhaqanka gudana suldaan ku soo dhawow, hooyadii Soomaaliland ku soo dhawow, magaaladii halganka ku soo dhawow, gurigaagii. Waxaan aanu mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Togdheer guud ahaan, rag iyo dumar oo aan u kala hadhin soo dhoweynta suldaanka. Farxad weyn bay maanta ii tahay. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa wadajir. Soomaaliland loo waataliyan u baahannahay, Soomaaliland loo kala abtariyo uma baahnin. Farxad bay mar labaad ii tahay inaan soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland. Suldaanka guud ee Soomaaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed ayaa u mahadnaqay shacabka Burco isagoo sheegay inuu ka qayb gelayo shirka 25-ka bishan uga furmaya magaalada Burco, mid ka mid a beelaha ugu waaweyn Soomaaliland. Raxmaan raxiim dhammaan ciloole iyo caruurba iyo madax dhaqameedba
وحن نقول السلام يا سلام تسلمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سودوينتي نانا ألف مبروك رحسن هاي وحنا ندي كبير قدومي يا تمان ربع ألف مبروك سنتين وحنا نقوم أنت نقوى وحكلي وايدينك. إذن كل واحد حكوتي وانك إلى المرة البايس كرم تجنانو عين اسم قلنا عين خلطن بينا أي عين وقلنا. السلام عليكم. أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برعو. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية تومبات كوش بنكرتها لبعد تومبات كوش بنكرتها